halkan waxaan ku akhriyayaa wareegto amar ah oo ka soo baxday wafdiga golayaasha qaranka uuna maanta saxeexay guddoomiyaha wafdiga ahna guddoomiyaha golaha wakiilada. wareegtadani waxay ku socotaa si toosa ugu socotaa guddiga nabadgelyada gobolka, waxay kale oo ku socotaa dhammaan dadweynaha gobolka sool. ujeeddu hubka gaadiidka iyo shirarka si loo adkeeyo nabadgelyada loona ilaaliyo ku dhaqanka sharciga, annagoo tixgelinayna tala soo jeedintii waxgaradka gobolka sool, annagoo fulinayna waajibaadka shaqo ee wafdiga golayaasha qaranka ee gobolka sool ku sugan. waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 23 May 2018 soo saaray amarada soo socda. 1. Marka laga reebo ciidanka booliska oo keliya, waxaa reeban ku siidashada iyo la dhexmarka hubka magaalada gudaheeda. 2. Waxaa reeban in magaalada lagu dhexmaro gaadiid aan lahayn taargada gaadiidka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. 3. Waxaa la mamnuucay qabashada shirarka iyo shir saxaafadeedyada aan ogolaansho ka haysan guddiga nabadgelyada gobolka sool. 4. Cid kasta oo ku tallaabsata falal kicin ah oo kulid ah nabadgelyada gobolka sool waxaa loo qaadanayaa dembiile. 5. Ciddii ku xadgudubta amarada ku qoran xubnaha 1, 2, 3, iyo 4 ee aan soo sheegay ee wareegtadan waxaa laga qaadayaa tallaabada sharci ee ku habboon. 6. Dhammaan xubnaha guddiga nabadgelyada gobolka sool, xubnaha hay-adaha amniga ee gobolka sool iyo degmada Laascaanood waxaa la farayaa inay toos ugu hawlgalaan fulinta amarkan. Wabillaahi tawfiiq. amarada aad laydiin akhriyey ayay soo saareen, waxaana hasaba oo dadka laga doonayaa inay ku dhaqmaan wadabadaas. diyaar loogama aha kicin iyo abaabul iyo buuq iyo hub iyo wax lala dhex maro magaalada sidaa loo sheegay. haddii ilaa iminka ay dhacaysay maanta laga bilaabo, qof walba ha ku talagalo inaan looga dulqaadan doonin ama aan laga yeeli doonin ama inuu iska hadlo ama inuu arrimo caynkaasoo dadka iyo nabadgelyada wax ku yeelaynaya iyo falal caynkaas uu ku kaco wanaaggiisa u horumari lahayn baanu halkan u nimi in lagala shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. hubka ciidamada qalabka sida mooyaane, halkan waxaa ku qoray booliska ciidamada qalabka sida u baa qaadan kara hub, cid kale oo hub laga yeelaya, nin qof walba ogow qofkii lagu qabto hub isagoo sita, hubkana waa laga qaadayaa, wixii dambi ee uu mutaystayna waa lagu qaadayaa lagama yeelayo. marka qolada sharciyada faahfaahin doonta arrimahaas madari waxa weeye waa go'aamo aan laga noqonayn. dalku wuxuu ku jiraa gobolku dagaal buu ku jiraa, dumarjasi buu ku jiraa. saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa waxa weeye caburin mayna, laakiin waxyoga ay faafiyeen oo shtaraad odayaal guryahooda ugu tageen oo tallaay ka soo duubeen loo dulqaadan maayo. waxaan loo baahan yahay awaamirtan in la fuliyo, waana awaamir inaga faa'iido inuu ah. waxaan doonaynaa waxa weeye saxaafadduna inay nala shaqayso oo nagala shaqayso amniga. haddii magaaladu kacdo saxaafadna idinku dhiiri noqon maysaan, guryahaad uga soo tuurtaan tallaaye waxa weeye waa dembi. waxaanu doonaynaa inaynu gobolkeena horumarino, inaynu nabadgelyadeena ka shaqeyno. saxaafadeed baa budlan soo saartay, iyagu waxay yidhaahdeen ninkii Soomaaliland la shaqeeya waa dilib.
annagu dadkayga odhan maynu waa dil laakiin waxaan doonaynaa waxa weeye inaad nagala shaqaysaan nabadgelyada gobolka puntland deris baynu nahay rabadaan baa lagu jiraa iyagana waxaan ka waaninayaa waxa weeye waa rabadaan ee bisha rabadaan inay dadka dhiiggooda ayay kusoo degdegin awaamiirtan ay bixinayaan leeyahay ninkii la shaqeeya waa dil annagu idin dili mayna laakiin waxaanu idin weydiisanaynaa inaad la shaqaysaan gobolka amniga ka shaqaysaan waayo saxaafaddu dadkana waa kicin kartaa waana dejin kartaa marka saxaafadda waxaan ka codsanaynaa waxa weeye daraad way dhacday wixii daraad dhacay dib ugu noqon mayno laakiin maanta wixii laga bilaabo waxa weeye waxaan doonaynaa inaad nala shaqaysaan oo amniga annaga waxaan noo dalaynaa amniga gobolka aynu ka wada shaqayno gobolkaad u wada dhaarateen gobolkaad ka mid tihiin haddii dhibaato ka dhacda idinla